مدحبين كوحيان كهيرشاب اللي يوفدك له ايا قيب كاهايين مامولك قوال كهيران ايا قاري الدك مدى بولبرد ايا قوال كهيران وحانا سفر كمدحبين كوحيان كسابق كوهايا وكور قليد ده حالة ده امني ايه تنبلشاد الدك مدى وحانا قرانك ديارتها الدك مدى كسو دبي مامولك الدك مدى سراكيل عيدان او قيب كيهايين تليا قيب تكويل واتنات ايا عيدان كحوق دالك سوماليات او دياشا دخنك الدك مدى ايا او هوران سو دبي مدحبينها يوفد جيساب intan waa maalin weyn waa maalin aan waqti badan qalbiga ku haynay inay mar u nasoo gaari doonaan madaxdi Hirshabeelle iyo madaxdi gobolka Hiiraan oo aan muddo lahayn waaba ladiin hilmaansan yahay bal mar uu waa idii imaan doonaan waan leeyahay maanta waa maalin weyn waa maalin aan wax badan igi sugeynay waa maalin aan maalmaha noogu jirin بولا بورتي هادي جيرني وعن يقول لي هو يجين هلان تاي هور يدبو وعن لي اسودو شعب كيني ودياشيني اوينكي والين سودو وي انا كان سودو هذا هذا اللعنة يوسف احمد هاجر دبقيد مدحبين كحيانك هيرش بيلي ايا كم هاد علي سودوين تا يسميين ما ملك يا شعب كدك مدى aadaan idiga mahad celinaya iyo aad aad iyo aadaan idiga mahad celinaya soo dhaweynta sharaf kale ee maanta la soo dhaweeyseen muddaan wixiisa qabnay inaan halkaan idiigu nimaado soo dhaweyntiinana adigana faan idiguma ahan anagana filwaayto laguma ahan inaan aad noo soo dhaweynaysiin anaga waa ogeyn aadaan idiga mahad celinayna meeshaan anaga baahida ka jirta waa ogna hadday isboorti tahay waa ogna hadday caafimaad tahay waa ogna hadday ay waxbarasho tahay waa ogna hadday biyo tahay waa ogna hadii tahay abnilaan waa ogna magaaladan baabuur meel heble kasoo guuxo raashinka meesha kusoo qaadiya kasoo qaada beledkaan u soo guuxa waqti ugu dambaysana qaana waxaan u nimiday laba qodob labada qodob waxay yihiin inaan meeshaan wax ka jira xudugaa la ruqan hoos hoos gacantaan hoos u gulin dadka qofqof iyo qolqolo gobolatoor ugu arko qofqof iyo qolqolo iyo kooxkoo gobolatoor ugu arko gobolatooru waxa meeshaan ka jira asigaa xukumay uu ogaado qodob waa qodobkaas qodobka kale waa qodob isla kaa in la quseeyo dee qaybta 72aad dee xeradeedii in la furo ayaa lagu casuumay taliyaha qaybta 72aad general tradish lagu casuumay casuumaadaas loo u nimid oo furitaankaas loo u nimid madaxweyne kuxigeenka ayaa la filayay inuu kulamo kala duwan kula qaato qaybaha kala duwan ee bulshada degmada saraakiisha maamulka iyo saraakiisha ciidanka amniga ee hilo lal maxmuud aad warbaahinta city